waan la soconnaa oo maaragtay saxaafadda hadda waqtigii ugu dambeysay runtii waxyaalaha qaarkood waxaa loo baahan yahay markaad qoraysid inaad hubto ama aad caddayn u hayso. horta niyo dadkan la sheegayo waa dad macnaha mas-uuliyiin ah ee Somaliland degan. runtii haddeer macnaha dadka sidaa sheegayo macnaha dadka ay sheegayaan waxaa laga yaabaa ayaguna inay tviyada iga yaqaaniin anigana aan ka aqaano siyaasad ahaan aan u aqaano, laakiin ma jiraan dadkaas mas-uuliyiinta la sheegayo macnaha wax saami ay ka iibsadeen tvga ma jiraan. wax caddayna lama hayo macnaha aniguna waxaan xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin. teeda kale macnaha haddii aynu nahay media ama aan nahay dadka saxaafadda macnaha hogaamiya, waxaana looga baahan yahay saxaafad walba ama website ha noqdo ama raadiyo ha noqdo ama tv ha noqdo ama journaal ha noqdo, macnaha waxaa loo baahan yahay waxa aad qorayso inaad hubto. haddii aad tiraahdo ummaddii soo wixii macnaha waa la sheegay inay waxaas jiraan, laakiin aniga macnaha ka tv ahaan Royal TV macnaha malkiilisaan ahay, ninka abuuraan ahay. runtii waxaa loo baahan yahay in laga fekero macnaha wax markaad samaynayso inaad macnaha aad ku salayso in aad ka jawaabi karto berito. marka arrintaa macnaha Fuaad waxaan leeyahay wax ka jira malaha hore loo sameeyeyba. annaga way noo siman yihiin cid walba ee Soomaali ah ee luqadda Soomaaliga ku hadasho, ama kilinka shanaad ha ahaado ama Jabuuti ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, annagu way noo siman yihiin siyaasiyiinta, dadka macnaha mas-uuliyiinta iyo dadka macnaha waxqabad kaleba oo waddanka wax ka qabta oo macnaha runtii ah dad macnaha Soomaaliyeed oo doonaya inay luqadooda bixiyaan. macnaha annaguna waxaan diyaar u nahay macnaha in aan runtii soo dhaweyno cid walba ee aan macnaha aan haddeer u sheegayna oo telefishinka isticmaalayso. haddii ay telefishinka u isticmaasho si sax ah, diyaaran u nahay inaan codkooda sii dayno. telefishinka Royal TV waxaa ka mamnuuc ah in macnaha qof ku aflagaadeeyo ama waxaa ka mamnuuca qof dhibaato ugu geysto. annaga waxaan leenahay qeyb